madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland injineer cabdixakiin xaaji cabdullaahi cumar camiya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar iyadoona halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada qardho iyo boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaaladaasi warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa degmada qardho ka soo dirtay wariyaheena khadra waabari ciise safarka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland injineer cabdullaahi xaaji cumar camey iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland oo soo gaaray magaalada qardho ayaa ujeedkiisu ahaa inay dah furaan imtixaanka shahaadiga sadarnaysiga kaasoo guud ahaan ka furmay gobollada Puntland sida Garoowe, Boosaaso iyo qardho sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland wuxuu kormeer ku tegay dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada qardho ugu horreyntii ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada qardho cabdisaciid cismaan dheere iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland waxaa halka samaynaya waftiga ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ana kusii hayaha madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada uu horkacayo aad iyo aad baa maanta halkan waxaa farxad noogu ah inaan isugu nimaano dugsiga sare ee Cambridge qardho in uu inoo bilaabayo ama maanta Puntland oo dhan ay ka bilaabayso imtixaanka sarreyska oo fasalada 12aad iyo 8aad ardada maanta imtixaanka galaysa oo fasalada 4aad iyo fasalada 8aad waxa weeye 12,678 weeye arday baa galaysa qaybta fasalada 4aad ee dugsiyada sare waxa galaysa 3,800 iyo 280 fasalada 8aad waxa galaysa 8,800 iyo 5 arday baa galaysa dhammaan imtixaankaasu wuxuu ka dhacayaa gobollada Puntland oo dhan wuxuu ka dhacayaa 8 iyo 5 iyo 8 xarumood ayuu baa maanta loo fadhiisanayaa waqtiga 12-ka markay tahay insha allah waxaa kormeerayaal ka noqonaya 9 iyo 9 kormeere ayaa imtixaanka ka noqonaya waxaa ilaaliyaal macalimiina ka noqonaya 605 macalin ayaa ilaalinaysa waad aragtaan imtixaanku baaxadda uu leeyahay sanadka ka sii dambaysa ayaa ardadu sii kordhaysa taasuna waxay tusaysaa sida maartay kobaca ardadu uu socdo amase baahinta tacliinta Puntland saa u socotaa arkaysa sanadba sanad ka soo dhameysa waxa isaguna ka hadlay guddoomiyaha gobol karkaar Cabdullaahi Saciid Caarshe Dhaqaaje oo u mahadceliyay waftiga uu hogaminayo madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland oo maanta daafuray imtixaanka shahaadiga wallahi wa barakaatuhu ugu horreyn halka wax ka salaamayaa madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ahna si hayaa xilka madaxweynaha mudane Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey mudane Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey golaha xukuumadda uu hogaminayo iyo golaha baarlamaanka guddoomiyaha degmada maamulka iyo macalimiinta iskuulkan Sheekh Cusmaan iyo dhammaan ardayda iyo saxaafadda mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu mudane madaxweyne farxad bay noo tahay inaan maanta halkan aad noogu daahfurto dhammaan ardayda reer Puntland oo imtixaanka gelaysa sanad dugsiyeedka 2016-2017 xaqiiqdii aad baan ugu faraxsannahay waana markii koowaad oo lagu daahfuro qardho imtixaanaadka ardada satarleyska ah aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland wasaaradda waxbarashada oo iyaduna maanta halkan ku daahfuraysa oo maanta qardho u soo wareejisay aad baan ugu faraxsannahay dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxa uu daahfuray mashruuca dib u celinta dadkii soo baadiguuray ee ka soo guuray gobollada dalka Soomaaliya kaasoo isugu soo baadiguuray gobollada Karkaar roobabkii dayrta ee ka da'ay sababta aanu joognaa ka hadlaynaa waa magaalada madaxda gobolka Karkaar ee qardho laba arrimood actually saddex arrimood baan noo nimi si guud gobolka inaanu indhayndhayno talabaad waxay ahayd imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2016 iyo 2017 oo maanta bilaabmay daahfurkiisii inaanu goobjoog ka noqono iyo ta saddexaad oo ahayd hawshii dib u celinta ummaddii Soomaaliyeed ee abaarta soo kaxaysay in dib loo celiyo sidii horey baan u sheegnay TV-yada dhowr jeer ka sheegnay maanta waxay ahayd qof alaali iyo qofkii gaarigiisa la yimaada shidaalkii maanta waa la siin haddii ilaahay ogolaado waa la siinaya muxuu ahaa guddida dib u celinta dadweynaha yaana gacanta ku haya shidaalka
waa la qoondeeyay gaariga ugu yar laba muxuu ahaa iyadoo lagu salaynayo meesha uu gaarayo waa laba foosto weeye laakiin waxay ku xidhan tahay hadduu rako for example ka imanaya rako raaxo oo uu tegayo meesha la yidhaahdo nugaal ka soo qaad meelaheedan dhowdhow de isaga laftiisu waa xisaabtamaya dhul masaafo intaa leeg maaha wax badan maaha marka iyadoo ku salaysan meesha uu tegayo waxaan jecel lahay sidii aan u taakulayn karo ummadda soomaaliya meel kasta baa ka yimaadeene inaan u taakulayno maantayna bilaabatay khadra waa beri ciise african cable tv magaalada qardho